dalad ay ku midoobeen haweenka ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socday 17 urur oo ka shaqeeya horumarinta bulshada oo la magac baxay Win Soomaaliya ayaa maanta xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso awgeed gaarsiiyay deeq lacageed bukaanada jiifa isbitaalada Banaadir iyo Madiina. Deeqdaasoo ay isku soo dareen haweenka ururada ku bahoobay dalada Win, qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiradii hore ee haweenka Marwo Fawziye Maxamed Sheekh oo wax tahliil warsama oo ka mid ahayd haweenka ururada ku bahoobay dalada Win oo ka hadlaysay munaasabadda ay deeqda lacageed ku gaarsiinayeen bukaanada jiifa isbitaalada Banaadir iyo Madiina, gaar ahaan xilligii ay gaarsiinayeen isbitaalka Madiina, ayaa sheegtay in weyneynta maalinta 8 Maarso awgeed ay haweenka dalada Win ay garteen inay gargaar u fidiyaan bukaanada walaalahood ah ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan u gargaaridda dadka dhibaatadu ku haysato gudaha Soomaaliya, ayna sidaas darteed ugu midoobeen daladan cusub ee Win Soomaaliya. Maanta waa maalin ay tahay 8 Maarso. Anagu waxaan hore loo sheegay, gabdhii walaalahay u sheegeen, waxay tahay waa maalin aan aad u faraxsanahay laakiin aan aad u xunnahay, maxaa yeelay dad badan oo bukaan oo dhaawac oo dhibaataysan oo gaajo iyo dhibaato ay heleen aleeshay ayaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ay joogaan ku nool yihiin. Madaxa qaybta caruurta isbitaalka Banaadir Dr. Saluul Maxamuud Maxamed oo ka hadashay deeqda ay soo gaarsiiyeen haweenka ku bahoobay dalada Win ayaa sheegtay in deeqdani ay soo gaartay xilli dad aad u daran ay jiifaan isbitaalka Banaadir, ayna ka gudoomeen haweenka lacag cadadeedu gaarayso ilaa 10 milyan oo shilin Soomaali ah, waxayna si weyn u soo dhaweysay daladani cusub ee ay ku bahoobeen haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya u gargaaridda dadka aan waxba haysan. Maanta aan noo keenay gabdhaheen Soomaaliyeed oo noo yimid ilaa 10 milyan oo lacag Soomaali ah oo loo qeybinayo dadka aad u daran oo isbitaalka jiifaan. Aad ayaan u mahadsanahay, waa ka gudoonna, waana ku mahadsanahay. Agaasimaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf oo ka hadlayay munaasabadda ay haweenka ku midoobay dalada Win ku gaarsiinayeen deeq lacageed bukaanada jiifa isbitaalada Banaadir iyo Madiina ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin haweenka isku soo xilqaamay inay u gargaaraan walaalahooda ku dhibaataysan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Soo dhaafnay oo Ilaahay si badbaadaan ugu soo dhaafiyey. Waxay ahayd sanad oo ururada haweenka ay aad iyo aad uga qayb qaateen dadka dhibaataysnaay oo isbitaalka soo gaaray. Muddadaas iyo ka horba weligood u helnaayeen deeqdani gargaarka lacageed ah ee ay maanta haweenka Soomaaliyeed gaarsiiyeen bukaanada jiifa isbitaalada Banaadir iyo Madiina ayaa ku soo aadaysa xilli ay dalka Soomaaliya ku sii kordhayaan dagaalada colaadaha, cudurrada, gaajada iyo abaaraha, waxayna haweenka Soomaaliyeed ee ku bahoobay dalada cusub ee Win Soomaaliya garwaaqsadeen in maalinta haweenka adduunka xaflad hoteello lagu dhigo aysan waxba tareen, iyadoo ay baahi isbitaalada la jiifaan dad Soomaaliyeed ayna isku raaceen inay maanta haweenku ku xusaan u gargaaridda walaalahooda dhibaataysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.